Al-Shabab ayaa ka mamnuucay degmooyinka waqooyiga gobolka Banaadir ciyaarista kubadda cagta garoomada gaarka loo leeyahay waxana ay ku sababeen in laga soo munguuriyo dhaqan reer galbeedka kulan Al-Shabab iyo wadada milkiilayaasha qaar garoomada Muqdisho ku yaalo ay ku yeesheen gobolka Shabeelle hoose gaar ahaan degmada Al-Shabab ay ka taliyaan ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay inay iska joojiyaan kireynta garoomada kubadda cagta ee degmooyinka qaar oo ay ka mid tahay Hirwa, Kaaraan iyo Yaqshiid iyo degmooyin kale oo gobolka Banaadir ku yaallo dadka kireysta garoomada ayaa fuliya awaamiirta Al-Shabaab ee ku aadanaa in la joojiyo ciyaarista kubadda cagta garoomada oo dhalinyaro badan ay ku ciyaari jireen dhalinyarada Muqdisho ku nool ayaa intooda badan waxay u arkaan dhibaato kale oo soo wajahday dadka Muqdisho ku nool oo Al-Shabaab ay ku amreen in kubaddan lagu ciyaari karin sidoo kale Al-Shabaab ayaa dadka ku nool degmada Dainiil ee gobolka Banaadir ku amray inay joojiyaan leerarka habeenkii bannaanka ay ka shidayaan taasoo dadka ku nool degmadaasi maamulka degmada ee dowladda Soomaaliya horey uu amray in loo baahan yahay in leerarkaas ay ku xiraan guryaha iradooda si amniga degmada Dainiil ay noqoto mid la isku halleyn karo laakiin dhalinyaro loo malaynayo in Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin ayaa leerarka jabiyey waxaana ay dadku ku amreen in aan leerar lagu xiri karin bannaanka guryaha taasi oo ay dadka deegaanka inta badan qaateen dadka Muqdisho ayaa laba siyaabood ku macneeyay awaamiirta Al-Shabaab iyo weliba go'aanada dowladda ee ku aadan leerarka iyo ciyaarista kubadda in saameyn ay ku yeelan karto iyadoo Muqdisho dowladda inteeda badanba ay ka taliso in Al-Shabaab awaamiirtooda uu ka